baarlamaanka Jubaland ayaa waxa ay bilaabeen dhageysiga khudbadaha musharaxiinta aqalka sare ee dawladda federaalka Soomaaliya ee u matalaya Jubaland waxana dhageysiga khudbadahaasi ay u dhacayeen sida tan xildhibaano mudanayaal iyo marwooyin hadii adii ogolaataan oo aad isiisan kalsoonidiina waxaan rajaynayaa oo aan rabaa in aan ka qayb qaato koow dhammaystir dib u heshiisiin dhab ah in ay ka dhex dhacdo dadka Soomaaliyeed ee ku nool shubooyinka marka haddii aan taa ku guuleysanayna inaan u gudubno dadka Soomaaliyeed ee kaleeto inaan gacan siino si dib u heshiisiin dhab ah oo nabadeed ay dalka Soomaalida guud ahaan uga dhacdo mudanayaal iyo marwooyin haddii aad doorataan waxaan u shaqayn doonaa ummadda Soomaaliyeed waxaan u shaqayn doonaa maxaan ku idhaahdaa cid kasta danaha Soomaaliyeed ka shaqaynaysa ayaan la shaqayn doonaa waxaan hortiina ku ballan qaadahayaa haddaad mataqaan ay arrintaas iyada ay maxaan ku idhaahdaa fulso in aan qaranimada ummadda Soomaaliyeed mathal u taagan aan noqdo oo aan ka shaqeeya qaranimada ummadda Soomaaliyeed soo xirinteeda iyo sugudeeda gudoomiyaha guddiga doorashada xildhibaan axmed ismaaciil ayaa waxa uu ka warbixiyey qaabka ay u dhaceen khudbadahani runtii maanta halkan hoolkan baarlamaanka jubbaland waxaa ka dhacay taariikh aad u muhiim ah oo taariikhda geli doonta taariikhaha mid soo mara ah maxaa yeelay waxay ahayd maalintii ugu horreysay oo khudbada ay ka jeediyaan musharaxiintii aqalka sare u tartamaysay jubbaland oo maalintan runtii aan la ilaawi karin aan rajaynaynana inay insha allahu doorashaduna si ka wanaagsan ay noogu dhacdo iyadoo amnigana ciidamada amniga oo khayr allah siiyey ay sugayeen annagana guddiga doorashada haddaan ahay anigu guddoomiyahan u ahay sida si wanaagsan oo aan marna la ilaawi karin ayuu barnaamijku inoogu dhacay wax dhiba iyo wax kale iyo midna ma jirin waxaan rajaynayaa insha allahu doorashooyinka kale oo dhiman dowlad goboleedyada inay iyaga laftoodu insha allahu sidaas ay ugu dhici doonto ayna ku daran doonaan ay ku dayan doonaan jubbaland waan rajaynayaa inay maxamed cabdi yuusuf maxamed soo jeeste somali cable tv magaalada kismaayo